maalin wanaagsan oo abd qadir umar abdullahi kuna soo dhawaada wararka Soomaali Kebel qodobadaan idin haynana waxa ay kala yihiin madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ka jira inaysan doonaynin in Soomaaliya ay ahaato hal mid isla markaasina dawladda dhexe ee Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeedaan cabdullaahi umar amay ayaa ka dhawaajiyay xilli uu warbaahinta la hadlayay in golaha iskaashiga ay u muuqato kuwa si dhamaanaya maadaama buuyiri ay ka baxeen xubno badan oo kamida maamulada sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaasina ay ku soo hareen saddex maamul oo kala ah Galmudug Puntland iyo Jubbaland maanay qolooyinkan iminka xaraadiga baan oran karaa moogta qolooyinkan ka soo haray because ragii qaar waa iskarteen waara waan ugu mahadcelinayaa yani waan u hambaliyaynayaa isaga iyo dawladdiisa shariifkii meesha uu ka baxay marka xaraadi baan oran karaa hadda yaa ku soo haray meesha arman xaraadigu wax kale ay doonayeen in Soomaaliya heshiisada aanay diyaar u ahayn anigoo runtii ku qanacsan laakiin xilligii ay waxan bilaabeen iyo maanta waqtigu waa kala jaad geeska Afrikana waan يديله يونات بكبوغدا كموغدا هو حنقبا وفكر وناسن لكن فكر وتشدريس قلدني وقرقرسن تحي معها قلدن حداريقه انا ورنكرو واخ كلي دونيان واخ كلي دونيان دي انو ما ورنكرو حد ايدن كما شيغي كرو ما ورنيو waxay waxay doonayaan laakiin waa nin xaaskaaga doonaya gabadhaada kuma qanco diman raba inaan ku soo koobo hawsha iyada dawladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay maxaabiis dhawaan laga keenay dalka Uganda gaar ahaan caasimadda Kampala oo ay ku xirnaayeen tan iyo sanadii 2014 siideynta maxaabiistan oo gaaraysa ilaa iyo 6 ruux ayaa iimaanaysa iyadoo dhawaan safar booqasho ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay dalka Uganda wasiir ku xigeenka wasaaradda Badroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamuud Cabdqaadir Hilaal ayaa warbaahinta ugu warbixiyay maxaabiista la keenay waxa dawladda federaalka Soomaaliya ay shaqo dheer qabatay kadib iyo qorshayaasheedii ahaa sideynta maxaabiista ku xiran wadamada ka baxsan Soomaaliya ayaa maanta waxa la soo daayay oo dadaal dheer kadib loo galay maanta la soo daayay 6 ka mid ah maxaabiis xilli dheer ku xirnayd wadanka Uganda gaar ahaan magaalada Kampala maxaabiistan oo la qabtay 13 September 2014 marka waad garan kartaan maanta waxay u buuxsantay 4 sano iyo 3 bil ayaa u buuxsantay ismalihi dadaal la reebtay ma jirin laga soo bilaabo xilligaas ilaa maanta cid kasta oo wax garad ah oo Soomaaliyeed way ka shaqeynaysay mahad ha ka gaarto dawladda oo hawshan u istaagtay xukuumadda iskugu taxallujisay shaqadan madaxweynaha oo safar meesha ku tagay safar ku tagay oo aad iyo aad si shakhsi ah iskaga xil saaray hawshan iyo dhammaan xukuumadda oo isku duuban ayaa hawshan u istaagay maanta ayay soo istaageen ilaahay uu ku soo celiyay wadankoodii ilaahay ayaana mahad iska leh waxaan u mahad celinayaa si gaar ah ugu mahad celinayaa xillibaanadii iyo mas'uuliyiintii u istaagay jaaliyadda degan Uganda safaaraddeena Uganda ee mas'uuliyiinta ka shaqeyso waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa xukuumadda iyo dawladda federaalka Soomaaliya isku duuban gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo shaqo aad iyo aad culus ka qabtay shaqadan hawshan siideynta iyo furdaaminta dhalinyaradan waa wax aad iyo aad loogu farxo in dhalinyaradii Soomaaliyeed ku daadsanay ku dayacnayd banaanka wadanka dib loogu soo celiyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid walba oo isku taxallujisay hawshan aniga iyo xir ilaaliyaha iyo xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka ugu tagnay maanta ku soo dhaweynay ma maleyn kartid qiiradooda iyo siday ugu faraxsan yihiin wadankooda inay wax uga qabtaan horumarka uga qayb qaataan aad bay ugu farxeen maanta 6 bay ahaayeen 6 muwaadin bay ahaayeen marka hore numberkii la qabtay oo la qabtay 20 bay gaarayeen laakiin intii kale waxa way walsiidaayay waxa ugu darnayd dhalinyaradan oo xilli dheer xirnaa 4 sano xirnaa iyo muddada hadda aan sheegayo 3 bil ah سيديد بي أهايان لحبا لسود دايي oo wadanka maanta dib ugu soo laabtay labada kalena dawladdu waa ku hawlan tahay sidii loo soo deyn lahaa intaas ay ahayn tiradooda waa tahay daawadyaal wali waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee Soomaali Cable oo si toos ah idinkaga imaanaya xafiiska wararka telefishinka uu ku leeyahay caasimadda Soomaaliya bal markaana wararka kale hadii aynu eegno xildhibaan Cabdi Fataax Ismaaciil Daahir oo ah gudoomiyaha guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in gudoonka golaha shacabka aysan kala diri karin guddiga maaliyadda oo dhawaan warqad ka soo baxday gudoonka baarlamaanka lagu kala diray xildhibaanka ayaa sheegay inuu san dastuurku awood u siinaynin gudoonka inay kala diraan guddi kamid ah gudiyada golaha shacabka waad mahadsantahay dadka daawadayaasha iyo idinka wada salaamaya go'aankii gudoonka baarlamaanka qayb kamid ah gudoonka hadda jooga oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ay ku gaareen in la kala diro guddiga maaliyadda sharci daruha kuma saraysneen wax sharciya qodobadii ay soo qaateen dhamaantoodna ma jira mid tilmaamaya halka ay ka keeneen awoodda ay ku kala dirayaan guddi kamid gudiyada golaha shacabka waa karti aan waan u tagi doonaa qodobada laakiin guddoonka golaha shacabka aan xaq u leeyihiin dastuurku say awood ma u siinaya inay kala diri karaan guddi kamid gudiyada baarlamaanka maya dastuurkuna xaq u siin maayo xeer hoosaadka lagu dhaqo golaha shacabkuna xaq u siin maayo inay kala diraan guddi la doortay oo doorasho ku yimi sida iyaguba doorasho ugu yimaadeen horta laba arrimood baa muhiim ah in la fahmo horta baarlamaanku waa kala aragti lamana rajayn karo in baarlamaanka iyo guddiyada mid ka mid ah ay shay isku raacaan oo dhammaantood isku aragti ka noqdaan dabcan guddi kasta wuu isku khilaafaya aragtiyaha laakiin aragtiyuhu waxay leeyihiin nidaam lagu kala baxo oo nidaamkaana waxa si faahfaahsan oo cad ugu qoran yahay xaroosaadka golaha shacabka mid labaad ee u baahan in la fahmo waxa weeye khilaafka taagan ee ismarwaaga ah ee labada dhinac ee guddiga maaliyaddu ka kooban yahay waa mid dibadda laga soo waariday oo gacan ku rimisa oo ay xukuumaddu مسؤول كتاعي نقاقيدي هبينكي كهري هبينكي صدح يلا تنكا مارنتي صبت الكهري وبيش عفري لا تنهيد أو عيد عضي فول حمدي كان عضي قلها بارلمان كي سيدي الله معمولي أي نوذ وجين هبينكا أي لجشقي وسي هذا اللي جشقي حكومتنا أي فرح سي هذا وقلتشرتي إن جد جاسي وربحين تقصى جد بيجي سيدا الشرعي الله وقابته شر جدون كهذا كعبنا يا إن عيد هاي warbixintu nidaamkii loo maray ama habraaci loo maray uu sharci darro yahay shirgudoonka hadda ka cabanaya waa kii qabtay marka warbixinta marka wuxuu ahaa khilaafku mid habeenkii la abaabulay iyadoo lala kaashanayo shirgudoonka hadda jooga oo loo adeegsaday in khilaafka la abuuray khilaaf jiray ma jirin guddigu annagu intaan ka war hayno heshiis bay ku ahaayeen in la keeno warbixinta oo lagu codsaday qaraar baarlamaan oo 14kii ka dhacay golaha shacabka eedahaasi kuwa jira weeye waxa ay xildhibaanadaas soo gudbiyeen aan waan la qabaa in lagu takrifalay awoodii golaha shacabka uu lahaa oo in yar oo ka mid ah shirgudoonka ahi ay afduubtay habraac iyo nidaamkii loo mari jiray maamulka doodaha shirgudoonka maalintii dhaweyd sida aynu wada ogsoonahay waxaa dhacday in la diiday in warbixintii guddoonku markii hore ogolaaday in loo dhiibo oo ay soo marta habraaci rasmiga ahaa in la diiday in la akhriyo oo laga akhriyo golaha hortiisa misna taa bedelkeedii wasiiradii loo yeeray oo ay ka difaaceen eedo ku qornaa ama xogo ku jiray warbixintii in la yiri iska difaaca marka waxaan fahmi la'nahay oo noo suuragal weeyday inaan fahanno xikmadda ka dambaysa in warbixintiina la diido xogihii warbixinta ku jirayna wasiiradii loo ogolaado inay iska difaacaan eedihii halka ku jiray waxaan u fahmay in wax la qarinayo oo la dambabasayo oo ummadda Soomaaliyeed la rabo in laga qariyo xaqaaqiga jiga iyo goldaloolooyinka maaliyadeed xukuumaddu hadda sida ay wax u maamusho ka muuqda xukuumaddu sababaha ugu waaweyn ee ay golaha baarlamaanka labada aqalba ay inta badan u carqaladaysaa waxa weeye iyada oo ka fakanaysa oo aan rabin in lala xisaabtamo in badan xukuumadda uu ra'iisul wasaare Khayraayay uu madaxda ka yahay Farmaajona uu madaxweynaha ka yahay waxay ku soo celceliyaan oo ay ku celcelin jireen bilowgii markii xukunka ay qabteen in isla xisaabtanku uu kaalin muhiim ah kaga jigo aragtiyahooda iyo sida ay rabaan inay dalka u maamulaan laakiin habdhaqankoodu wuxuu muujinayaa arrinta cagsigeeda oo ah inaanay ogolayn inay baarlamaanka hor yimaadaan waa ma jirin ra'iisul wasaare xukunka muddada inta Hassan Cali Khayraayay hayay oo aan baarlamaanka hor iman oo aan ka jawaabin waxyaalaha ay u baahan yihiin xildhibaanadu inay jawaabaan adiga hadda maxaa ku cadeynaysaa in xukuumaddu aysan ogolayn in la xisaabtamo waxaan ku cadeynayaa oo ugu dambeeyayba ra'iisul wasaaraha maalintii dhaweydee doodaha amniga ay socdeen waxaan dalbanay وأنا طلب قرار برلمان أن كل بني عطس برلمان وسوتشين برلمان إن رئيس الوزراء نهري مادو وحياله أنا كوب نامني من الدرجة ذلك كشرتية ما راح يكوي قميصية سد وحلاقة قبان كرو إن سؤالها ونوجت شو برلمان كهري مادو لكن وهري استاجي مركا أو ما إيمان إنه إن أغنى إلا هذا برلمان كي ما إيمان مركا واتجرن كرتار مركا رئيس الوزراء هو كور ورجع إنه برلمان كهري مادو سؤال كشوابه واتجرن كرتار إلا ده إن فرز العرق هذايو oo la curyaamiyo hawlaha iyo habsami socodka hawlaha baarlamaanka meesha ay ka imanayso dagaalyahanada ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab ayaa sii daayay laba ruux oo Kenyan ah kuwaas oo ay ka soo afduubeen bishii November 2020 tuulo hoos tagta degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya gudoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya Maxamed Briiki ayaa xaqiijiyay siideynta labada ruux oo xoolo dhaqato ah isla markaasina waxa uu sheegay in ay ku timid kadib wada hadallo dhexmaray Al-Shabaab iyo sidoo kale beesha ay ka soo jeedaan dadkaasi xoolo dhaqatada ah ee la afduubay gudoomiye Briiki ayaa sidoo kale ka dhawaajiyay in beeraleydu ay si nabadgelyo ah ku soo galeen degmada Qorof Kuruur isagoona xusay in xukuumaddu ay adkeysay ammaanka magaalooyinka xuduudaha ah si looga hortago buu yiri soohdinta xuduudaha in ay Al-Shabaab ka soo galaan dadka deegaanka ayaa sheegay in ay ka dambeysay afduubka labadan ruux ee beeraleyda ahaa kadib markii ay diideen in ay bixiyaan zakawaad gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya kula kulmay danjiraha dalka Mareykanka ee Soomaaliya Master Yamamoto iyo madaxa USAID Master Chevry gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Master Yamamoto la wadaagay horumarada kala duwan ee caasimadu ay gaartay iyo dadaalada dib u dejinta barakacayaasha sidoo kale inta danjiraha ayaa dhankiisa ku bogaadiyay maamulka gobolka Banaadir qorshayaasha horumarineed iyo waliba xaqiijinta hiigsiga ay markaasi leeyihiin waxa uu sheegay Master Yamamoto in ay ka go'an tahay in kaalintooda ay ka geystaan horumarka ammaanka iyo bilicda caasimada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa safar shaqo ku jooga dalka Kenya halkaas oo markaasi kulamo ku saabsan dardargelinta barnaamijyada horumarinta caasimada kula yeelanayo madaxda iyo mas'uuliyiinta beesha caalamka iyo danjiraha dalalka saaxiibada la ah dawladda Soomaaliya waxa dawadayaal gabagabadii wararkeena isla soo gaarnay karo inta aanan ka bixin bal aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta doorashadii madaxtinimada ee dalka Georgia ayaa waxa ku guuleysatay haweeneyda lagu magacaabo Mr. Zalomi waxayna sidaas ku noqotay qofkii ugu horeeyay oo haween ah kuna fariisto kursiga madaxtinimada ee dalkaasi Georgia waxay heshay codad dhan 59% diblomaasiyadan hore ee Faransiiska ku dhalatay halka Master Jerical oo ay markaasi loolamayeen uu helay codad dhan 40% xisbiga talada haya ee Georgian Dream ayay ka heshay taageero halka Master Jerical oo la tartamayayna uu u sharaxnaa xisbiga mucaaradka dhawaan waxa dalkaasi ka dhaqan galaya dastuur cusub doorka madaxweynaha ayaana inta badan noqon doona mid maamuus Master Salome ayaa qabta in la soo miisaamo xiriirka uu dalka Georgia la leeyahay dalalka Ruushka iyo waliba reer galbeedka Master Jerical oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda markii uu dagaalka dhex maray Georgia iyo Ruushka ayaa markaasi loo arkaa in uu u janjaro dhanka reer galbeedka guud ahaan daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii koobnaa ee aad kala socoteen telefishinka Somalikebale waxaan abd qadir umar abdullahi waxaan naga xasuusaa in cidii wararkeena uu saga ay dib kaga heli karaan ciwaanadaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook YouTube Twitter iyo waliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalikebale.tv tan inta kulmi doona warkan kan xigasa waxaan idin kaga tagaynaa oo aad ku mahadsantiin daawashadiina habboon ee sidaas nabadgalyo